السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمات خيات والسلام يا مكوس دافع عالم كوس متهين دل تشوقي دي بتشوق وان السلام يا وحدير تشين يا خير يا بش بش برواق دمات رسومان لان وحد لي هاي رسومان لان قولي قولي مو بني مضى خلق على غاي وحرمات عن سلان قالية وانو ديريا دمان قول كساحل مقالة دي قول كساحل بربرا ومانتا لقد فري عياره أما ترتن كيكو بدأ عكتا قبل السومال لان شامبينكا ما شاء الله تبارك الله بان لي هاي وحالي يقول يو قبل نيمو سيد قروح وبضن ما تمقال مدح دي قبل كساحي إبر برع مقالي قد نقالحا مقالي دوهر مركا مقالي قناسيقا مقالي دي نقالها السومال لان وما تا ما شاء الله تبارك الله خور مركا كسعودا يقروح كسعودا يسيد وناك سن ترتك هاسو غفر مي ورنتي آدي آدو ونغلا دعاي يمدح وينه كحيقين كقارن كتمبر دو سومالان سيلعي أو سوغو فري ما شاء الله تبارك الله وحالا يقول يقبو نمير سومالان خاوش ها صعطو إن يربعين واحد انت هدينا حالا انتيان لي موقت إن شاء الله تعالى هدف كأين ولين هوي نقاردونا بإذن الله تعالى خير باندير تينيا قول يقبو نمير سومالان هير ساحل وادي السلامي آدي آد مردي السلامي قولي يا جبني مو خوف شفي عن الودان وعند كتاجر النايدين كيو بلاحظ جبل كوا والسلام انتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته طاو شو عن صعب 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 بدن هلوتو صعب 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 بدن هلوتو وحاكا لانو اني اكو حيو ديارون هاي ayaan maayay kayo noqday ka koobka qaaday shaala dilayda waan naadiyaanu soo tijaabinay horyaalkina kaalmo waayeen ka geystay dhamaanta horta waxaan rajaynaynaa inaan noqdo koobkani ama championkani mid goolka gabli ka haadira halkani oo ah garoonka kubada cagta ee Cabdalla Stadium ee magaalada Berbera ee gobolka Saaxil waxa maanta ka furmaya koobka horyaalka horyaalada Somaliland koobkani ayaa maanta waxa lagu furi doonaa oo wada ciyaari doonaa kooxda dawladda hoose ee magaalada Gabley iyo kooxda wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Hargeysa hadaba halkani ayaa waxa koobka ku furi doona madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici garoonka kubadda cagta ee Cabdalla Stadium ee ku yaala magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil waxaa hadda soo gashay oo diyaar garow ugu dambeeyay ku qaadanaya kooxda kubadda cagta ee dawladda hoose ee degmada Gabiilay kuwaasi oo noqonaya labada kooxood ee lagu furayo tartanka horyaalka horyaalada Soomaaliland ee Championska kooxda dawladda hoose ayaa waxa ciyaarta ugu horeysa horyaalkaasi la ciyaarayaan kooxda wasaaradda tamarta iyo macdanta jamhuuriyadda Soomaaliland waxa halkan ka muuqata ciyaartoy awood leh oo diyaarsan oo u diyaarsan inay bixiyaan baasas dhaadheer inay dhiib leyn sameeyaan inay sameeyaan guushii laga filayey maadaama gobolka Gabiilay uu ku suntan yahay xagga kubadda cagta iyo waxbarashada iyadoo dadka qaarkood oo horeba u yaqaaneen lixda gobol iyo Gabiilay oo kooxdii Sooyaal ama UFO ay finalka iska xaadirin jirtay hadaba halkan waxaa si toos ah uga muuqda ciyaartoygii line up-kii oo macal goolhayoogii Toobro ugu wata kuwaasoo doonaya maanta inay halkan ka qaataan guusha ciyaartan ay la leeyihiin kooxda tamarta insha Allah waa maanta aan babaxnaa wanaaga safarkii Jaafarow marka waxaan noo qabsanay hortay hawadi la qabsanay magaalada la qabsanay si fiican la magaalay meesha dhigisay Berbera aanu warugna ciil gobolka Berbera jacaylka waa markii ugu horeysay ee kooxda dawladda hoose degmada Gabiil ay ka qayb gashay championka bal maxay idin dhiganta wallahi waxaan noo dhigtay farxad aad u weyn anaga iyo maamulkayaga iyo ciyaartoyada waxaan doonaynaa insha Allah inaan halka ta guul ka soo hoyno oo meel fiican ka gaarno insha Allah dunida raaba aad baan ugu faraxsanahay maayarka caasimada Hargeysa kooxda dawladda hoose caasimada Hargeysa wax la arkay iyadoo horyaalkii ku guuleystay oo maayarkii farxad oo xaflad u qabtay bal maayarkii mi Gabiilay oo loo og yahay inuu idin hagar baxayo ma laga yaabaa inaad championka meel fiican ka gaadhaan oo aad maayarka ilaalisaan gurubtiisa wallaahi hadafkay waxa weeyaan inaanu maayarkayaga maayarka ugu fiican waxa weeyaan waxa oto wax tartamaya maayarada gobolka dhanba oo dawladda hoose ay mid waxaa kala anagu anaga kooxda diyaar u nahay inaan maayarkayaga noqdo ka koobka qaaday insha Allah dunida
معلم وين بات هاي آخر فلة مركي جو رسيد دورو دوسات قبضته وادي عارسو مال في عام بات كنتي تشامبيونكي أو أنا مركي وري جاري تشرين بالمانتا مكلا وجو خبرة دارا ما مقوت هاي إن صدق هذا كحول جبلي كسب هاي أي كوب كان هران كران تشامبيونكي شمال والله شافرو ورب هاي تشامبيونكو ريبو أركي أنا عفرتيس قول ميت كلام هرتشين يا أنا وسقول من دونا با كروبيس كامبا كوب كسقول ما كرادة كرتي شالا كروتشوينا إن أنا لبري جبلي كوب كلا قارم hadda waxa hadar barkiga jooga shabcan oo ah isuduuha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Gabeley markii hore shabcan soo dhawow balmaanta maxay kaaga dhigantay maadoomo isuduuhi ciyaaraha ee gobolka Gabeley tahay intertanki champions ka ee Soomaaliya lagu furo koox ka socota Gabeley aad iyo aad baad mahadsantahay saxaafi sare wadiin iyo Jacfar baad baan soo dhawaynaya runtii waalidiin mahadnaqaya sida qaaliga aad u soo barisaytan dhalinyarada kala duwan ee bahda ciyaaraha maanta waxa nooga dhigantay qiimo weyn annagoo saddex naadi ku metelna gobolka Gabeley farxad weyn bay nooga dhigantay wax qaloon oo si farxada inaanu xafladda furitaanka annagu nahay waxaan rajaynaynaa guul wax ku ool ah oo taariikhiyeenu ka gaadhno ciyaartan maanta kooxda dawladda hoose oo ah koox aad isku soo diyaarisay samarkaasi isku diyaarinaysa inay qaado koobkan horyaalka horyaalada bal adigu isugu tahay bal ka waran saansantooda ciyaarood halkay gaari karaan ba kula tahay runtii saddexda naadiga wadanaaba waa naadiyaan soo tijaabinay horyaalkana kaalmo waaweyn ka geystay dhamaantood horta waxaan rajaynaynaa inaan noqdo koobkan ama champion-kan mid koobka gabi ka haadira runtii saddexda kooxood waxaan rajaynayaa guul استعادوا بيو انت قدرت تكون فدا هذا العين توا الشرف مركتا غي قفور